horta golaha wakiiladu eg qofku waxaa fiican marka hore inaynu la soconno golaha wakiilada waajibaadkooda xagga miisaaniyadda muxuu yahay saddex shaqo sidii wasiirkuba u sheegay dastuurka iyo xeerarka dalka ayaa laga soo dheegtaa qaabka loo wada shaqaynayo dastuurka qodobkii uu sheegayay wasiirku article 55 oo exclusively ka hadlaya miisaaniyadda article 54 oo dhaqaalaha guud ahaan ka hadlaya iyo article 14 oo ka hadlaya cashuuraha intaasaana mideeya annaga iyo wasaaradda xagga dastuurka marka golaha waxaa looga baahnaa goluhu waa gole sharci dejin dadku waxay isku khaldaan waxa weeye expectations ka badan wixii aanu qaban karaynay ayaa mar walba dadka maskaxdooda ku jira taana la yaabi maayo halka waxaa jooga maxamed cali oo aan soo dhoweynayo uu igu soo biiray hadda maxamed cali xirsi malaha waxaad u taqaaniin xildhibaan obama oo ka mid ahaa anigu maan ahayn raggii doorashada tooska ah soo galay magaca yaree aanu ka xanaaqno inta lagu yidhaahdo isxambaarka inta la yidhahdo baan ku jiray maxamed cali iyo raggii ka qayb galay doorashadu dadka expectationska ka badan waxa aanu qaban karno xeerka iyo dastuurku loo ogol yahay dadkii geliyey buu ka mid ahaa ee yidhi dunida oo dhan baanu ka dhigaynaa tugag malaba dabeedna tii baana haysata dadkii indhihii bay nagu soo eegayaan doorashada lagu galay dastuurku wuxuu loo ogol yahay saddex wax oo keliya mid waa xeer dejinta midna waa miisaaniyadda in aanu ansixinno midna waa dabagalka saddexdaa waxaan ahayn oo aanu leenahay oo executive ah oo shaqo ah ma jirto ta ku saabsan xeerarka sagaal xeer oo qaarna ay toos u yihiin miisaaniyadda qaarna ay yihiin xeerarka kaaba miisaaniyadda hadda waa sagaal xeer xeerku sidiisaba caadiyan baarlamaan gudihii wuxuu ku mari karaa ilaa shan bilood sagaal xeer ayaa golahani soo daayay masalan xeerka dakhliga guud xeerka kastamada somaliland xeerka tacriifada midaysan hadda u fiirsada xeerka maamulka maaliyadda xeerka hantodhowrka guud xeerka baanka dhexe oo isna xidhiir la leh wasaaradda maaliyadda xeerka shirkadaha xeerka maalgashiga xeerka kala xadaynta ganacsiga iyo xeerka musumaasaqa intuba xidhiir waxay la leeyihiin maaliyadda iyo budgetka sagaal xeer ma yihiin intaasoo xeer haddaan idiin tilmaamay qof sacab u garaacay oo yidhi golihii wuu qabtay sacabkii waad kaga masuugtin caawa dhinacii xeerarka sagaalkaa xeer qof kale xeer baa maqan caawa ha istaago ha sheego sagaalkaa xeer bay muhiimaddu ahayd sagaalkii xeerba waa lagu samaynay waa kow xeerka maalgashiga waanu samaynay way waan qaatay xaaji aadan bay noo soo kordhiyey saaxiibkai aadan waan qaatay way marka taa laga yimaado ta labaad waxay ahayd hadda bal u fiirso saaxiibaday waxay idhaahdeen duuduub kelmadda duuduub duuduub baa ku fuliisaan miisaaniyadda malaha waxaan u malaynayaa odayaashu way socod badnaayeene maalmihii dhoweyd ee doodu socotay bay dalka ka yara maqnaayeen raggu waxay u badan yihiin diyasboro dabadaha ka yimi duuduub kumaanu fulin markhaati yaro kooban ood ku fahmi kartaan baan siinaya wasiirkiina way soo horfadhiyaa waana arrinta hadda xoogaa xidhiirkayaga wasaaradda iyo baarlamaanka xidhiirkayaga mar soo dhex gashay miisaaniyaddan ay keeneen warfaafintii way soo horfadhidaa miisaaniyaddan ay keeneen ee 2019 waxay ku soo dareen cashuuro fara badan intiina midiyaha kala socoteena waxaa laga yaabaa inaad ogtihiin
in aanu duuduub ku ansixin waxaa kuu caddaynaysaa golaha wakiiladu wuxuu diiday cashuurihii faraha badnaa ee aanu u aragnay dadku inaanay qaadi karin, yani waqtigeedii ahayn. Golaha wakiiladu cod midaysan buu ku diiday. Taami adigu diidantii waa kuwan isoo hor fadhiya. Waxaa ugu weynaa oo qolyihii cashuurta ugu badan lagu soo qoray ka mid ahaa media, waanu diiday. Taa macnaheedu maxay tahay? De kelmaddii duuduub inay xaal iga siiyaan labada odaye, labada xildhibaan. Iminka erayga dan masalan hay-addan ku saabsan curyaamiinta, wasiirku dee sacabkii iyo ogolaanshihii buu qaatay mooyaane, iyagu kumay soo darin. Hadda qodobkaa ogaada, yani inaan duuduub lagu filin waxaad ku garanaysaa hay-adda dan ee ka shaqaysa curyaamiinta golaha wakiiladaa ku soo daray. Wasiir sawqadu samahay anagaa ka codsan. Marka waan ogolahay criticism-ka waxyaalo badan oo naga dhiman baa jira, laakiin maalin walba goluhu waa ka koreyeytaa. Waxaan ku soo noqonayaa su-aashii wii weydiiyey ee ku saabsanayd maxaa loo furi waayey discussion-ka, maxaa loo furi waayey discussion-ka golaha ka dhaca. Waa laba nooc. Midi waa ka furan, miidiyahana wuu u furan yahay, dadweynahana wuu u furan yahay. Waad aragtay markaanu ka doodayno miisaaniyadda, xitaa waxaa laga soo daayaa miidiya. Marka kaasi waa furan yahay. Mid baa jira dadkeenii maanta dhangagaalaha ku badan, mid baa jira marka wasaaradda gaar looga wada hadlayo waxaan si detailed ah aan bannaanka lasoo wada dhigi karin, oo masalan arrimo badan oo aanu wasaaradda iska waraysanno oo masalan ku saabsan security oo kale, markaan ma la xisaabinayno masalan iminka ciidamada lacagtan ay siinayaan. Ciidamadu ciidamo kala duwan ayaa lacag laga siiyaa miisaaniyadda oo ugu qoran. De in miidiyihiinana dul taagnaado, dadweynihii annagaa ka wakiile, dadweynihiina malaha taa caawa ay soo fadhiyaan. Arrimaha qaar waa ogol yihiin inaanu xukuumadda iyo golayaashu waa sababta naloo doortay inaanu hoos u wada hadli karno arrimaha qaarkood. Marka shirarka gaarka ah ee guddida dhaqaalaha iyo ay wadagelayaan wasaaradda maaliyaddu waxay ku saabsan tahay waxyaalo gaar ah oo aanaanu jeclayn in ay meel walba u baxdo. Ta guud cidna lagama qariyo, golaha waa timaadaan, miidiyuna waa yimaadaa, TV-yadana waad ka daawataan. Marka labada qaybood waxaan jeclaan lahaa inaad sidaa ku ogaato inay sidaa ku kala duwan yihiin. Umahadsan yahay xildhibaanku.